xuska dhalashada nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaate oo ku beegnayd 12 rabiicul awal ayaa guud ahaanba laga xusay magaalada Buurum ee xarunta gobolka Awdal iyadoona si weyn looga dareemay qaar ka mid ah masaajidda magaalada Buurum iyo maqaamiyada kala duwan ee ku yaal magaalada Buurum ayaa habeenimadii xalay oo booqanay maqaamka Sheikh Ibrahim Bakali iyo sidoo kale Sheikh Cali Ayanle ayaa waxa goobahaasi lagu hayay digriga Rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaate qaar ka mid ah culimada kala duwanayd ee ka soo qayb galay xuska dhalashada oo halkaas kula kulanay ayaa iyaguna dareenkooda cabiray. Hadaan waxa wadno wadno lama dhammayn karayo ammaanta nabiga Ilaahay ku ammaanay, teena iska daata Ilaahay ku ammaanay, ee Ilaahay abuurtay ayaa ammaanay. Marka inagu haddaba marka sidee baa maari weynaa kolonku Ilaahay inoogu horreeyey, ee waa inaan Ilaahay maanta maanta ninkii u ammaanay inagana inaan ammaano waajib bay noqotaa. Marka ilaa waxa weeyaan waa in wadada toos ka sida loo raacay. Marka waxa weeye nabigan xus badan buu inaga mudan yahay, soo dhaweyna buu inaga mudan yahay. Xafladda qabtana oo adduunyada korkeeda lagu qabtana xafladda xariirka ayaa ugu khayr badan. Walaalaha islaamka ana waxaan farayaa dhammaantoodba xuska nabiga iyo soo dhaweyntiisa iyo ammaantiisa inayna laba ku kala noqonin, een mid ka ahaano maadaama Ilaahayba hawina faray waajibna inaga dhigay. Marka walaalayow waxa weeyaan aawa habeen qaaliya waxaan ku dhammaystirannaa kusoo gaabinannaa inaan maalinka maanta ka midowno maxabada nebiga iyo jacaylihiisa iyo soo dhaweyntiisa dadka islaamkiya ha isku waafaqaan oona labada kala noqonin ayaan kusoo gaabinaynaahay. Sheekh Akawal iyo waxa weeyaan waxaan joognaa waxa weeye waa habeenkii uu dhashay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen qaaliya, waa habeen habeen walba waxa lagu qiimeeyaa waxa dhacay caqiidadiisa dib hagu noqdo. Ninka habeenku nabi maxamed habeen nabigu nabi maxamed dhashay habeenada kale ninka uga mid yahay iimaankiisa dib hagu noqdo waa gaalo odhan mayno, laakiin waxaa ka maqan jacaylkii nabiga ka maqan waraya meeshuu doonaato jacaylkii nabi maxamed baa ka maqan kacaar wa ay habeenada kale uga egtahay jacaylkii nabi maxamed baa ku jira qalbigiisa. Ilaahay maxabada nabiga Allah inu waasaa, maxabadiisa Allah inu waasaa, dariiqu mara Allah ina mariyo, hidaayadiisi Allah ina siiyo, nuurkiisi Allah inu waasaaqo. Kuwa saa usoo dhaweeye ee saa ula kulma Allah inoga yeero ilaa qiyaama, kuwa saa ula kulma kuwa ku faraxsan Allah inaga yeelo, kuwa nabiga Ilaahay ku farxa Allah inaga yeelo, kuwa iyaguna ku farxa Allah inaga yeelo, kuwa farxad Ilaahay kula kulmay maanta qiyaama Allah inaga yeelo. Walaalayaal waxa weeyaan nin kastoo wanaagsan oo camal wanaagsan falay, nin kastoo saalixa, nin kastoo nebiya oo ilaahay agtiisa sharaf ku lihi, wallaahi ilaa u shafaacada nebi maxamed helo jannada gali maayo.